fadhiga maxkamada waxa markii hore ka horeeyay dibad baxayaal taageersan Cumar Xasan Albashiir kuwaas oo qeyla bilaabay markii garsooru ku dhawaaqay xukunka waxay ku qeyliyeen in daawadu tahay mid siyaasadeed kadib garsooraha ayaa amray inay ka baxaan maxkamada gudaheeda markaa kadib waxa Albashiir lagu xukumay 2 sano xabsi ah mana la geyn doono xabsi daaim balse waxa lagu hayn doonaa xarun dhaqan celin ah waxayna maxkamaddu sheegtay in lagu helay dambi musuqmaasuq kiiskan waxa xuduna aha $25 million oo laga helay gurigiisa muddo kadib markii xilka laga qaaday horantii sanadka Cumar Xasan Albashiir waa madaxweyne hore ee waddanka Suudaan wuxuu sheegay in lacagtu tahay hadiyad uu ka helay boqortooyada Saudiga gaar ahaan dhaxal suuga waddankaasi Amir Maxamed bin Salman maxkamaddu waxay dambi ku eeshay Cumar Xasan Axmed Albashiir ayuu yiri garsooraha go'aanka gaaray Al-Sadiq Abdirahman oo inta ku daray maxkamaddu waxay go'aansatay in ay u dirto xarun bulsho oo lagu talagalay daryeelka iyo dhaqan celinta 2 sano oo lagu hayn doono sababtan xabsi caadi ah loo geyn doono wuxuu garsooraha maxkamaddu ku sheegay in Albashiir uu yahay 75 jir taasina waa sababta kale oo dad badan oo reer Suudaan ahi ay u dareemayaan in loogu riday xukunka fudud madaxweynihii hore xilka laga qaaday Suudaan Cumar Xasan Albashiir wuxuu xilka ku qabsaday afganbi ka dhacay dalkaasi sanadkii 1989kii waxaana xilka laga turay bishii Abriil ee sanadkan 2019ka kadib dibad baxay dhowlbad ka socday dalkaasi Cumar Xasan Albashiir wuxuu sidoo kale wajahayaa eedo la xeera doorkii uu ku lahaa afganbigi oo xukunka kula wareegay 89kii balse wali ma cadda in Albashiir loo maxkamadeyn doono tacadiyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ee dhacay muddadii uu xilka dalkaasi hayay iyo sidoo kale xasuuqii Darfur maxkamadda dambiyada caalamiga dagaalka ee heega ayaa Albashiir u raadinaysay dacwad la xiriirta xadgudubyada ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin kuwa ka dhacay koonfurta Suudaan.